magaalada Nairobi lagu soo dhaweeyay isinka guud ee beelaha daarood iyo beelaha harti waa garaad jaamac garaad Cali waxaana soo dhaweyntiisa ka qayb galay bulshooyinka Soomaaliyeed iyo sidoo kale jaaliyada reer qaatumay ee ku sugan magaalada Nairobi sidoo kale waxa garaadka safarka ku weheliyay gudiga 33 afayinkooda waana garaad Cabdirasaaq Falaalug sidoo kale waxa garaadka ku wehelinaya safarkiisa sheekhul baladka gobolka Sool waa sheekh Aadan Wali garaadka ayaa waxaa loo soo dhaweeyay si heer sare waxaana ka qayb qaatay soo dhaweyntiisa bulshada bulshooyinka Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Nairobi iyo bulshooyinka reer Khaatumo hadaladii garaadkana waxaa ka mid ah sida tan asalaamu calaykum dunyada iyo diin wa sallallahu ala man la nabiyya ba'dahu salawaatullahi wa salaamu alayh amma ba'd in allah azza wa jalla yaynu mahadinayna maanta nabad qab iyo caafimaad isugu keenay ilaah ba mahad maanta u sugnatay alxamdulillaah عدد خلقه ورضاء نفسه وزينة عرشه ومداد كلماته حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه إله نوس ياد إن معدنا سي موافقة له محبة له استعائل كله إله نوس ياد إله كان تقي تفرار وحنو قدم بيسين إله ما أنت إنه أنت نوس وبحدي دنيه أي كي ما دين إله أهجاج إله دم ميسر إله إلالي إله غفور باو وكعبنا يو كد القاد هو ناجي إله وحي وناجي كلا أي دو غفور باب دون يو وعما يحل يقدوفك ولا قبح يسوما هذا هو شقة سوما شقة يوح برجة سوما إن شاء الله تعالى walaalkay ina garaad Cali iyo reer Nairobi na waa mahadinaya soo dhaweynta ay soo dhaweeyeen aad iyo aad baan u mahadinayna ka iyaga weyn cid walba baa arkaysa xamaanaya sheekada Soomaali marka aad iyo aad baan u mahadinayna soo dhaweyntiina qiimaha leh aad baan insha Allah idin soo dhaweeyo Allah idin soo dhaweeyo sida odayaashu sheegeen warkeenu waa madalba inuu kala war qaadanayna markaas aan warkeedin ka dhargineyna aynu isa sawirayna taariikh dhigayna insha Allah taala ilaahay nabad qabiyo caafimaad kulanka iyo madasha ay nagu gaarsiiyo insha Allah taala aad iyo aad baad u mahadsantiin salaamu alayhi alaykum warahmatullahi wabarakatuh salaatu wassalaamu ala ashraf al-anbiyaa wal mursaleen sayyidina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallim assalaamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh marka hore ilaahay baa mahad leh subhanahu wa taala marka labaad waxaan u mahadcelinayna bulshada reer SSC ee qaatumo iyo wixii la maartay la socda iyaguna soo maartay jaabiraya ama taageeraya ama Soomaali ah waxa la wixii Soomaali ah ee soo dhaweynta tan isla waxa noo soo dhaweeyay airportka noogu soo dhaweeyay ee maanta oo qorraxda noo taagnaa aad baan idinku mahadcelinayna waxaan leenahay khayr Allaah siiyo kelmadda labaad waxaan oranayaa halkanka aan ku jirnay oo aan guusha faraha badan Ilaahay nagu dhaliyay baaqiga inta ka hadhayna insha Allah tacaala dhawaan baan rajaynaynaa inaan guuleysano guushaana iyo halkankana waa ka midho dhalinaynaa waxaan rabnaa insha Allah tacaala ummadda Soomaaliyeedna waxaan ka codsanaynaa inay garab nagu siiyaan asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu heer si khaatumo iyo bulshada Soomaaliyeed iyo waxa weeye bulshada hiil walaal dhammaanteed waxaan leenahay insha Allah waydin salaamaynaa sidaad noo soo dhaweyseen aad baan ugu faraxsanahay insha Allahu tabaaraka wa tacaala khayr Allah idin siiyo insha Allahu tacaala guushii aad idinna u halgamaysaan anana u halgamaynayna insha Allah guusheenni waa gaadhnay alxamdulillah waa dhammaystiran tahay insha Allah marka waxaynu rabnaa inaynu inta hadhaynaysa sii raacino baallaha insha Allahu tacaala wada qabanno ilaahay baa mahadaa iska leh rabbi baynu ku mahadinaynaa ilaahay subxaanahu watacaala baa mahadaa leh jasaakum allahu khayr intaasan ku soo kabiya wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله دمان جودهان بلشدة الصوماليات هل كان سقوطي سودوين تيادا كسو قيب قشاي قارهان إيا جودهان با وحان لين هاي صومالية واد مهد سنتين ما هذا لك بعدي آدي آد بان نوغو فرح سنة هاي سيدة قيمة هاي قاية هاله واد نو سودويسين وفتيجي garaad ku watay garaad jaamac oo madaxna noogu ahaa garaad jaamac garaad Cali xagga kalena uu hoggaaminayay garaad Mukhtar garaad Cali oo wada Caliye meedhande Soomaa waa wada Cali weelba Cali de waa ka hormaris weyn marka waxaan leenahay garaad adiga iyo bulshadaada aad hoggaaminaysay baad iyo aad baad u mahadsantihiin waxay la tahay war la qaba xiisa ma leh
wixii kale oo inta dheer oo salaanta dheer meel baynu isugu tagi doonaa aan qorax lahayn oo aynu si fiican isugu wareysano soo maaha kaliya waxaan rabnaa galabta inaynu u ducayno in ilaahay xaqa waafajiyo muuse iyo gruubka u wato ilaahay xaqa ha waafajiyo xaqa alla ha waafajiyo ilaahay ha tuso waxa uu laynayaa oo uu dhinac walba ku dhimanayaa waa bulsho soomaaliyeed waxaan leenahay ilaahay xaqa ha waafajiyo hadduu waafajin waayena isaga ilaahay madaxdiisa ka shubo aad iyo aad baad u mahadsantihiin wafdiga garaadka iyo guddida iyo guddoomiyaha ay ku dhammaayeen aad iyo aad baad ka mahadcelineynaa sidaa guddoomiyuhu sheegay baa guulo fiican baynu gaadhnay sidaad u taqaaniinba yube meeshay la yidhaahdo iyo gooj cadde waxay isu jiraan 280 kilomitir tukaraq iyo gooj caddena waxay isu jiraan 54 kilomitir intaa waa laga soo xoreeyey insha allah 2 kilomitir oo gooj cadda un baynu hadhay aba waa ku gubanaa waa ka baxayaa insha allahu tacaala guul baan gaadhnay aad iyo aad ood mahadsantihiin wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh bismillahi raxmaani raxiim wasalaatu calaa sayidina maxamed wacalaa alihi wasaxbihi ajmaciin alxamdulilah maanta waa maalin weyn sida ka muuqata madaarka Jomo Kenyatta ee Nairobi oo maanta ay nagu yimaadeen safarkoodii waftigii balaanaa uu hogaaminayay garaajaama garaad cali ay weheliyaan guddida iyo guddoomiyaha guddida 33-da ah ilaahay waa nagu nabad keenay halkana maanta aan isugu nimid haddaan nahay bulshada reer Nairobi oonaan u hogaaminayo inaan si fiican ugu soo dhaweyno ilaahayna taa noo qabsii garaad iyo guddi guddoomiye afhayeen iyo sheekh aadanba waxaan leenahay soo dhawaada ku soo dhawaada Nairobi iyo shacabkiinii dee halkaa kagarta magaalada sidada ka jecel yahay iyada laftigeeda waa khaatumaysan tahay marka insha allah ku soo dhawaada wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على نبينا محمد أما بعد ما أنت وحين وقتها فرحة وين إن بدأ أن سجلني حن هذا كسر ويني وفتي وها جامنا يو فرات جامع كرات علي يا أفايان كني سعيد كني أنا بدل عنك كتاجرني هذا السر ده وهذا بلشدي إس إس سي أو دن يا سومالي أو دن يا أنت ألا أنت تاجري سي هل كان كسر سول سرق يعني كسر ده بحالك كسر دوي سي سو دوين في عن أو قروح بدون بلوس مية إن شاء الله تعالى أنا قال وحي ورا يبي حقا قال وانا سكت دم بين تونا سو دوين تام بنو بحاي مرك آدي آدي وهم هسنتين سو دوا الله يا آدر يو محن كوشة جاي وفتي جو جامين يي كرات على كرات شامع لما أنت سو دوا أفايان كشيخة لما أنت سو دوا آدي آدر وهم هسنتين قولنا صحافة نساها وش قبطين إن شاء الله تعالى إذا كنا أبالك إن أهلك آدي دوم هسنتين يا آدو صوب النام بحضي وحن وين هيشروا شوقة saasay no balana illa iyo aynu magaceeni ka safayno wasaqda ku baaday ka safayneyno saasay no balana leeyahay waxaan kalo aanu maanta meeshan u taaganahay oo aanu u nimi guddiyada sharafta leh iyo garaadadayada in alla intii noo timaado waxay noo saarayeen madaxa qalbiga waynahanteen annana kalgacal aan la soo koobi karin baan u haynaa aan la soo koobin karin waxaanu ka baqaynaa intaanan aragay naftu naga dhacdo kalgacal dartii naftu way naga dhacdaanu ka baqaynaa inu arki weyno laakiin ilaahay waxaanu ka baryaynaa ilaahay isu kaaya keeno iyagoo nabad iyo anagoo nabada aanu go'aanka iyag iyo talayada wada qaadano kaynoo sideenu awalba la qaadanay hadeerna aanu la sii qaadano waxaanu leenahay waxaad naga jarteen gantaalo nagu qotomay baad naga jarteen oo guuleysta waxaanu leenahay marka dhacaan garaadadu gala dagaalka meel sar uu ku yaala gala dagaalka madaxiisu ha raago manjihiisu ha raageen wiilkiisa kale ha soo gaadho idam allah ha soo gaadho meel adag buu nagaga yaalaa garaajaama garaad cali waxaanu leenahay kulligoodba waa wada jecelnahay 14 garaad nooma kala dhacaan garaad mukhtaar garaad ismaaciil garaad cabdillaah mid aanaan jecelayn ma jiro kulli waa jecelnahay waxaanu leenahay jiro jooga taladuna waa tiinna iyo ta rabbi waa tiinna iyo ta rabbi ilaahay wuxuu ku taliya wanaagsan idinna allah idin waafajiyo waxaan u yeeran oolaya reerkaa naga shisheeya reerku horta hadda waalaya iyo hore waa la kala garan mayne waa wada hadaaqaya anagu waa yaabna waa wada hadaaqaya waxay ka laalaadaan rag ay guryahoodii dumiyeen oo caruurahoodii laayeen oo maatadoodii qaxday bay ka laalaadaan ina khaliif axmed dowda dhaxdiina ka jabiya shan jeerudi ka jabinaya saamaasaan bay laga dhexay waxaa li war hebel baa kusoo muxuu aya colbaanu hayn oo ma awal ba heshiis naga dhexeeyey oo aan israbnay maya wax naga dhexeeya ma jiraan
عضو عما نريد لنا عضو عما عبد مدولة عضو عما قرات شام عرب على قرات ده كله عضو عما عقد لي عودي ده يكون نقطتي وحيرينين بري قرار هيك يا جوا قبل كذا قرص ده مركز قبل ده وحلا قاتب قال هلا قبل ده يجيب على ربحي مركي على ربحي بالو هذا كنت مال فرصة ضيعه يدي بقال كي هو يد لقى قاعد وحنا هاي نوي مرة يا مشرو وحن أنا جاي مرة يا مشرو أو أنا هاي بقال كي هذا لقى قاعد ninkii baa inba waxan si toogob soo wariyay kaasa soo taagay ma haa tala waxa wariyay anaga wixii 400 kala dilsaga uu haystay ma haye wixii ilaahay igu qoran siinaya xidtina ma waanu haya uu soo noqday ninkii uu gobiyay wuxuu yiri hadaan shalay aadaad iyo u tagay aamir iyo geedi hadaan shalay aadaad iyo u tagay aamir iyo geedi ama qoon kar ama uun kar yar jaamacid galay calooshooda cirka iyo dhukay kale yihiin aadna kala fulbuhin nina 400 halaad buu fadhiya أنا كودا مي